Assalamu alaykum saaxiibyaal ku soo dhawaada qaybta dhageysiga Hanoolaato oo aan idinku soo gudbino barnaamij maqal ah oo ku saleysan wargelinta dadweynaha iyo kor u qaadida wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaaliyeed. Waxaad ka dhageysan kartaan radio kulmiye ama bogga internetka aan ku leenahay ee hanoolaato.com baraha bulshada iyo YouTube-ka. Habeen wanaagsan, waa habeen Sabti ah, taariikhduna ay tahay 10-ka bisha 8-aad sanadda 2019, waxaana barnaamijka guud ahaan toddobaadkan aan uga hadlaynaa waddaniyadda iyo aqoonta ay bulshadu u leedahay. Waxaana marti noogu ah Xasan Yusuf-Waal oo ah aqoonyahan degan waddanka Greece-ka kana qayb qaata wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed. Waddaniyadda, jacaylka waddanka wax la abuura weyn. Waxaana lagu abuuraa qaabka waxbarashada, hay-adaha dhaqanka iyo wixii la mid ah. Barnaamijkan waxaa alaabaa halkan idin kaga soo jeediyay anigoo ah Yanal Xuseen Cabdi oo ku sugan studio Hanoolaato ee magaalada London. Warbaahin heeganan helle Hanoolaato, horseedo hon la holi karin Hanoolaato, Soomaalida u hiilise Hanoolaato, Soomaalida u hiilise Hanoolaato. Wali ma jirto tacriif rasmi ah oo la saari karo waxa loo yaqaano waddaniyadda. Waxaana jira khilaaf weyn oo arrintaasi ka dhexeeya, waxaana u sababa sida la sheegayo mar walba marka ka dambeyso ay sii burburayaan ummadaha, waxa soo baxaya tafsiir qolo walba siday doonto ay ku sheegto waxa loo yaqaano waddaniyadda. Waxa laakiin la isku raacsan yahay in waddaniyaddu ay ahayn wax lagu dhasho, ay tahay wax qofka lagu barbaariyo. Laakiin dad badan baa la sheegaa inay isku qaldaan ama aysan kala saari karin waxa ay kala yihiin danta gaarka iyo danta guud, taasi oo ku taxalluqda waxa lagu fasiri doono waddaniyadda. Haddaba waddaniyaddu waa maxay? Waddanku ma dhulka ah, mise waa dhulka iyo dadka oo wada jira? Muxuu qofka Soomaaliya ilaashan jiray marka laga hadlayo waddaniyadda? Maxaase ka lumay? Laba shay baan kuu soo qaadayaa marka. Oo qofka Soomaaliga uu ilaashan jiray weligii ee aan laga taaban jirin ka hor burburkii dowladnimada Soomaaliya. Labada qodob waxay ahaayeen: midna waxay ahayd caqiido, oo waxay ahayd wuxuu aaminsan yahay oo ku dhimanayo. Midna waxay ahayd waddaniyad, oo ahayd wuxuu aaminsan yahay oo ku dhimanayo. Midda koowaad caqiidada aan ku hormaro waxay ahayd: qofka Soomaaliga ah islaamnimada dood kama geli jirin. Midda labaad ee waddaniyaddana waxay ahayd: qofka Soomaaliga ah Soomaalinimada dood ma gelin jirin, lagalamana hadli jirin. Si kastoo ay Soomaalidu qabaa'il u ahaayeen, dhibaato kasta oo dhex marta wuxuu ogaa dhulkan iyo dadkan inay leedahay Soomaalidu. Qowmiyadda Soomaaliyeed dhulkeeda iyo deegaankeeda inay ku difaacdo qowmiyadnimo, qabiil kasta oo dhulkaa deganna uu ku degan yahay inuu yahay tol aqbalay inuu ka mid yahay tolweynaha Soomaalida. Markaad ka hadlayso dhul, marna qowmiyad baa leh, marna qaran baa leh. Mar qowmiyad baa leh oo Soomaali baa leh, marna qaran baa leh oo Soomaaliya leh. Soomaaliya waa qaranka keliya oo ay Soomaalidu leedahay, ama ogolow ama diid. Adduunyaduna ogoshahay, Soomaaliduna ogoshahay. Mana jiro adduunyada qaran dadkiisa oo dhan ay dacad wada yihiin. Dad aan ogolayn way jiraan, laakiin inta ay la egtay ku xirantay. Waxaan ku yidhi islaamnimada iyo Soomaalinimada, qofka miyiga jooga ee Soomaaliga ee geeljiraha ah 60 sano, 50 sano, 40 sano ka hor lagama taaban jirin. Isagoo kule waxaan ahay reer hebel, ayaad markaad ka taabato Soomaalinimada waxaad kala kulmaysay dhibaato, sababtoo wuxuu ogaa inuu difaac ka sugayo dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Laakiin maanta maxaan ka haynaa islaamnimadii? Maxaan ka haynaa Soomaalinimada? Islaamnimadii maanta waxaad arkaysaa qofkii Soomaaliga ahaa dalkiisa iyo dadkiisa kuma nabadgelayo, isagoo leh laa ilaaha illallah muxamed rasuulullah ayaa la dilaya. Weliba waxaa dilaya kuwo calanka ay wataan uu ku qoran yahay laa ilaaha illallah muxamed rasuulullah. Soomaalinimadii yaa la qaybinaya? Yaa qaybinaya kuwa calankoodu ku qoran yahay laa ilaaha illallah muxamed rasuulullah? Bal fakar adiga, bal fakar, isweydii. Waxaan oo kale wax laga aamusamayaa, qaranimadeennu waxay ku dhisan tahay mabaadii aasaasiya oo ah Soomaalinimo iyo Islaamnimo, laakiin afcaasheenna markaad fiirisid meeshani kama muuqato Soomaalinimo iyo Islaamnimo. Dowladdii Soomaaliyeed yaa dumiyey, innagaa dumiyey. Gaar ahaan waxaa dumiyey dadka dhaqan ahaan aan ka soo jeednay la yidhaahda geelleyda. Dadkaasi oo qaarna xukunka ay intay qabsadeen ay xukunkii ka dhigeen waxay iyagu leeyihiin sidii geeli ay lahaayeen, qaarna ay sidii geeli ay dhici jireen ay xukunkii u dooneen. Xukunka dadkaas ayaa isku qabsaday, welina dadkaas ayaa isku haysta.
waana sababta keenta in dad badan oo Soomaali ah ay ka qoostaan markasta oo ay nahdo kacdoon Soomaaliyeed yimaado in haddana si xun loo dhaawaco Soomaalinimada, si xun loo dhaawaco wadaniyadda. Laakiin taasi ma qoos geliso qofka marka hore ku fakaray inaysan sahlanayn in la ilaaliyo qowmiyadda. Waxyaabaha aan dhici jirin markii aan dalka ahayn, markii aan qowmiyad ahayn, waxaa ka mid ah in qof Soomaali ah loo dhiibo cadowgiisa suuragal ma ahayn. In qof Soomaali ah oo bad dul taagan la yiraahdo ajnabi baa tahay kama soo degi karta suuragal ma ahayn. In qof weyn oo caqli leh intuu meel soo istaago ku dhiirado inuu Soomaalida qaarna ajnabi ku sheego, qaarna wadaniyiin ku sheego, suuragal ma ahaan lahayn. Laakiin qaranka markuu dumay maxaa dhacay? Waxaa dhacay in qof kastoo Soomaali ah cirdigiisii iyo karaamadiisii iyo dalkiisii iyo dadkiisii uu ku noolaan waayo, nabad uu ugu noolaan waayo. Taasna waxay keentay in dad badan oo xitaa mujaahidiin ahaa oo u dagaalamayay mabaadi'dii qowmiga ahaa ee u dagaalamayay Soomaalinimada ee gobolka naga maqan xureynaya, dhulka naga maqan xureynaya, in la dhiibo oo ay qabaa'il ku dhiibaan, in la dhiibo oo ay maamuladu dhiibaan. Laakiin waxaan qabaa, haddii qabaa'ilku ay jiri lahaayeen oo aysan maamuladaa jiri lahayn, qabiil Soomaali ah suuragal ma ahaateen in qof Soomaaliya qabiil ahaan ay u dhiibaan. Suuragal ma ahaateen ugaas Soomaali ah inuu qabiil kale qof u dhashay intuu u dhiibo cadowgiis u dhiibo. Laakiin sababta waxa keentay waxa weeye siyaasiyiintan cadowga ah ee ummadda qaybiyey, ee aan mabaadi' lahayn, ee aan qowminimada aqoon, ee aan waxay dhowranaan la arag, ee ilmahooda iibsanaya, dumarkooda iibinaya. Taas ayaa halkaana dhigtay. Wax kasta oo qarannimada duminaya, ummadda midnimada duminaya, markii loo arko reer Hebel ka caroonaya, reer Hebel ay dhibaysaa. Ma jiro reer Hebel qadiyad ku heshiiyo, qabiil qadiyad ma noqdo. Boqolaal kun oo qabaa'ilkaas ka mida ayaa Soomaalinimada iyo midnimada u taagan. Qabiilna qadiyad ma ah, qadiyaddu waa Soomaalinimada iyo Islaamnimada. Waxa ka hooseeya waa dana dad gaara leeyihiin. Labadaas inaan fahno weyn, qof kastoo Soomaali ah caqiiduu leeyahay, mabda'na waa leeyahay. Caqiidadiisu waa laa ilaaha illallah muxamadun rasuulullah, mabdiisuna waa Soomaalinimo. Waxa ka hooseeya dhan waa business dad gaar ay wataan. Waana qalad inaan mujtamac dhan oo meel degan oo qabiila aan idhaahdo kulligood ma ogola qarannimada Soomaaliyeed. Dadka aan ogolayn waa la yaqaanaa, aragtidooda xaqay u leeyihiin. Laakiin inta kale ogol inaan ku dulminno iyadana dhibaato kale keenaysa. Tan kale in laga xishoodo qof mabaadi'dii aasaasigeeda ummadda 30 sano duminaya oo aan ka garaabaynin, oo haddana quusanla inuu arkay laga aamusay maalin walba daba taagan, waxay ku tusaysaa inaynan weli diyaar ahayn. Marka ujeedadeedu maaha inaan dadka caraysiiyo, ujeedadeedu waa inaan xaqiiqda ka hadlo. Haddii doonto ha dhigto. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, gumaysi baa waddanka yimid. Gumaysigii Ingiriis iyo Talyaani iyo Faransiis lahaa waa ku dhici waayeen in Soomaalinimada ay taabtaan. Xuduudihii ay samaysteen markay guureen dhulkeena annaga la wareegnay, iyagoo dhulal nooma samayn, dalal nooma samayn karaan. War Soomaalinimadii gaaladii timid ee Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Faransiiskii Soomaaliya yimid ay qaybin waayeen, bal dadka raba inay abuuraan jinsiyada Soomaaliya oo kala duwan oo baasaboorro isku qaata, bal adigu ka fakara dadkaasi waxay rabaan? Mabaadi'day ka duulayaan bal ii sheeg. Ma jirto wax mabda' ay ku dhisantahay. Ilaa hadda waa la dhisilayaa. 30 sano waxaa la dhisi la'yahay Soomaali kala qaybsan oo baasaboorro wadata oo calamo gaara leh oo kala duwan waa la dhisilayaa. Sababtoo maxay tahay? Mabda' ma jiro meeshan. Maanta waa ilaah mahadii in dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay wax barteen, maskaxdoodu furantay oo ay kala garteen qabiil iyo qaran. Taasna waxay keenaysaa in mustaqbal fiican aan leenahay. Anigu rajo la'aan ma qabo, rajo qurux badan baan qabaa. Waxaana tusaale ku ah, maanta markaad aragto baraha bulshada meel walba, dhalinyarada Soomaaliyeed aad bay u difaacayaan Soomaaliya iyo qarannimada. Taasna ma jiri jirin 30 sano ee lasoo dhaafay. Waxaan ku mashquulsanayn dhexdeenna, qabaa'ilkeenna, gobolaysigeenna, laalaanteen inaan difaacno. Laakiin maanta waxaan difaacaynaa midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Qofkii doona Soomaaliya ha xukumo, nasiib u hela. Laakiin jiritaanka Soomaaliya waa jiritaankeenna, waa jiritaankaaga. Cidnaha ka yeelin inayna qaybiso. Qof kasta oo kula yimaado wax ka hooseeya Soomaalinimo waxaad tidhaahdaa isku reer ma nihin, reerkaaga ha ku anfuqo. Dalkeen ii dadkeen, diinteen furqaan ii, dunyada nool dawliin baanaye, waddaneeyo dawliin baanaye. Waa tahay waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Hanoolaato oo idinkaga imanaya radio kulmiye oo si toos uga dhegaysanaysaan. Waxaadna sidoo kale ka dhegaysan kartaan haddii idin dhaafay baraha bulshada aan ku leenahay, gaar ahaana barteena internetka ee hanoolaato.com oo aad mar walba ka dhegaysan kartaan barnaamijkan.
hadaba qaybtan falanqaynta todobaadkan waxa marti noogu ah sidaan idin sheegay Xasan Yusuf-Waal oo ha qoyan degan waddanka Ingiriiska waxaan idin ka raali gelinaynaa hadii dhageynay soo gaareeyso sharqan meel gadaalaad ka maqlaysaan waxana ay ahayd goobtan wax ku dubnay oo ahayd goob ganacsi waxa marti ugu ah barnaamijka caawa Xasan Yusuf-Waal oo kamid aqoonyahanada dhalinta yar ee ku nool waddankan waxna ka baratay karamida bulshada dadkeeda muuqda ee u dhaqdhaqaaqa wacyigelinta bulshada iyo horumarkeeda Xasan barnaamijkeena maanta waxaan uga hadlaynaa waddaniyadda iyo kaalinta ay ku leedahay bulshada marka ay timaado isxilqaanka qofka iyo guud ahaan shacabka marka ugu horeyn maxaad dhihi lahayd sidee loo dhisaa waddaniyadda bismillaah ayaan le walaal le waa maasan tahay aad baan kaaga mahadcelinayaa fursadan waddaniyaddu hadda ka hor baan qeexay waddaniyadda waxa ay tahay waddaniyaddu walaal waxa weeye waa daryeelka difaaca iyo u jeelanaanta waxa dalka uu leeyahay ama dad ha ahaadaan ama dunya ha ahaadaan dhaqan iyo dhaqan xambaar xusuus sooyaal iyo wixii la mid ah marka Soomaalida haddaynu ku hadalno waddaniyadda waa ay nagu yartahay marka si toosa marka loo cabiro waddaniyadda yaa waddani ah yaase muwaadin ah muxuu qofku muwaadinimada ku mutaystaa walaal waxa weeye wuxuu ku mutaystaa waxa weeye waa u jalanaantan sheegay oo wax dalka iyo dadku ay leeyihiin marka aan leeyahay Soomaalidu waddaniyadu waa ay ku yartahay waxaynu tixraac uga dhigi karnaa oo aynu ku salayn karnaa qaabka bulshadu habdhismeedka iyo qaabka bulshada ayaynu ku salayn karnaa marka aad leedahay Soomaalidu waddaniyadu way ku yartahay ma waxaad ka wadaa wixii la tijaabiyey gaar ahaan nidaamyadii waddanka soo maray mise waxaad leedahay shacabka ayaaban waddaniyadu u samaysnayn walaal waddaniyadda jacaylka waddanka wax la abuura wey waxaana lagu abuuraa qaabka waxbarashada hay-adaha dhaqanka iyo wixii la mid a hadda tusaale oo kale haddii aynu ka eegno dhanka dadkeennu horta markii hore guuray guuraabu ahaa dee marka iyada ah dadku waddanku way jeclaayeen oo waxay u jeclaanayaan waddanku waxa weeye dad yaroo reer guuraayo oo isku xiran oo dantu ay isku qasabtay bay ahaayeen markii dadyowii kale ay soo farageliyeen waxaa dhacday marka in dadkii la dhex keenay khilaaf iyo in maaragtay dadkii la kala furfuro marka waxaa dhacday marka waxa weeye marka iyada a nidaamyadii marka yimid iyo ma aysan noo suuragelin in ay yacni aynu helno fursad dadkii lagu barayo in dalkii iyo dadkii ay jeclaadaan marka ma waxaan u qaadanaa saad sheegtay inay tahay arrin inaan dadkii fursad loo siin inay waddanka jeclaadaan laakiin ay jirtay nidaamyo waddanka soo maray oo iyagu si qaldan dadkii uga faa'iidaystay walaal waxa weeye horta jeclaanta iyo waxa dalka xuquuqda iyo xaqa iyo dhaqanka waddanka uu leeyahay dadka waxaa looga wacyigeliyaa ama loogu sheegaa iyadoo loo marayo hay-adaha waxbarashada iyo dhaqanka tusaale oo kale hadda haddaan kuu sheego dowladdii kacaanka kale tusaale oo kale dadku waxaa la bari jiray wax mabda' ku dhisnaa shuuci iyo hanti goosid ama hanti wadaag laakiin waad aragtay soomaaliya kacaan baa loo dhigi jiray dadka laakiin ma jirin kaba soo qaadoo kale maaddo ka hadlaysa yacni jeclaanta qiimaha waddanka iyo taasaa marka waxay dhalisay marka in qofku uu jeclaado gurigiisa iyo qoyskiisa yaa ku abuuray qofka marka qofkan jacaylkan ah qabiilka inuu jeclaado oo qofkii qabiilka u dhinto yaa ku abuuray fursada xagee fursada waxa weye bay-adda sida looga dhaqmo ayaa qofka saameyn ku yeelanaysa haddii dowladdii ay buuxin weysay kaalintii qarannimo oo ahayd inay ardayga ama qofka barto macnaha waddanka ugu fadhiyo iyo waddaniyadda
حق iyo xuquuq iyo waajibkii saarnaana u barto meeshii laga rabay dawladdi ayaa buuxin weysay oo keentay Soomaaha qofkii inuu qabil wardo een taa waxa weey horta si fudud looma dhigi kara laakiin dabcan waxa weey een eedu dawladdu way qayb ku leedahay laakiin dadka qudhooda saameenta macnaheedu waxa weey dadka qudhooda waxa weey mas'uuliyaddu iyagay ka saaran tahay waa weey dalku dadku waxay leeyahay maqaawir beelayeen dad wax garanaya ayay leeyihiin in marka ayada laga baaraandago oo laga fiirsado in la sameeyo qaab dadku ay dalkooda ay ku jeclaanayaan hadda su'aalo kale waxa weey markii dawladdi dhahay xataa ay burburtay waxa dhacday waxa weey dadkii in ay burburiyeen maarad kaabayaashi aasaasiga wax dalku u lahaayo dhan xataa dadkii la dhoofshay laakiin dawladdu dhisara la sheegay xataa inaan gaadiidka dawladda iyo loo nixi jirin oo wixii aan cidna lahayn loogu yeeri jiray waa hanti dawladeed waa way jirtaa way jirtaa wax walba waxa loo qabay in dawladdi ay lahayd laakiin waxa weeye walaal waxyaalahaas waxa sababaya waxa weeye in dadka laga wacyi geliyo salka yani waxbarashada hoose ee aasaasiga in dadkii lagu abuuro in ay dalkoodii ay jeclaadaan marka halkaas waxa weeye wixii dawladdu lahayd marka Xasan wixii dawladdu lahayd halkii qofka loo tusi lahaa inay yihiin wax dan guuda oo ay dadku wada leeyihiin oo ka dhaxaysa ayaa qofkii loo tusay Soomaaha inaan la wada lahayn waa saas weeye taas laftirkeedu waxa aanu ka aragnay su'aalo kale markii dawladdii ay dhacday sida dalka loo bililiqaystay sida dalka loo burburiyey cid kastana way qayb bay ka qaadatay marka walaal waxa weeye taa waxaa ka sii daranba laakiin qofku ficilka ma isaga kacay mise waa ficil uu arkay oo sabab leh walaal waxa weeye haddiiba aan lagu soo barbaarinba in waxaanu ay yihiin wax dadku ay wada leeyihiin qofkii waxa weeye wuxuu arkayaa in waxaas uu shaqsi lahaa ama uu dawladdu ay lahayd buu arkayaa marka walaal waxa weeye xataa waxaan kaloo tusaalaha kaloon ku siinaya waxay tahay markii dawladdii dhexe xataa ay beeshi ka baxday nidaamkii xataa aan kuu sheegayo oo dee waxbarashadii iyo dawladnimadii iyo wixii ay meesha ka baxeen waxaa kaalintaa buuxiyey manaahijta dowla ayaa buuxiyey oo marka iyadaa xataa waxa weeye manaahijta Xasan waa u imaanaynaa dhanka dawladda hadaan ku noqono dawladdu lafteeda dadaalay bixisay oo laga soo bilaabo cunuga yarka ee Soomaaliga isbitaalka uu ku dhalanayo iskuulka uu aadayo dugsiga dhexe dugsiga sare jaamacadda intaas dadka la siiyey oo malaayiin gaaraysay oo Soomaaliya ayaa laftooda qayb ka noqday Soomaa waddankii dunida horta walaal arintaa way jirtaayo anigu doodeedu ma aha dawladdii waxba may qaban oo dadka waxba ma tarin dawladdii intaas la taray waddanka dunida ka warran waa arin waa ayaan darro weeye dawladdii dadku wax badan bay dalku tartay iyadaa warshada dhistay iyadaa dhulka dhistay iyadaa waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye tan fikriyan ayaanu ka hadlaynaa dawladdu dalku way dhistay oo dee macnihii wax la taaban kara waa ay samaysay laakiin midda waxaynu ka hadlaynaa maskaxeed dhisidda muxuu ayeeto garaadka waddaniyadeed ee dadka tusaale marka waxaad ku socotay arrintan ah marka laga hadlo wacyigii bulshada in kor loo qaado qaybtan kale haddaad marka kusii socoto bal ka waran ah sida dadka loo bari karo inay waddanka leeyihiin milkiyadoodu inay tahay waddanka walaal waxa weeye saan kuu sheegay dadka waxaa lagu bari karaa ama dalka dadka waxaa jeclaysiin kara waxa weeye wax qaabaysan oo loo marayo hay-adaha waxbarashada ama ha ahaato dhanka diiniga ha ahaato ama dhanka maadiga ha ahaato marka iyada waxaa imaanaysa waxa weeye in qofka uusan gadan dalkiisa hadda waxa dhacay waxa weeye oo ilaa iyo hadda ay saameynteeda aynu taagan tahay waxa weeye in dalkaanu aada moodidba in dadkii lahaa aysan deganayn ama aysan ku nooleyn taa macnaheedu waxa weeye in qof kastaaba uu noqday qof u adeega dana shisheeye waxaa la leeyahay waddamada waaweyn ee caalamka ee dadkooda wax barteen xitaa kama badbaadin faragelinta ka timaada ardayda jaamacadaha dibadda u aada ama askarta jaamacadaha dibadda u aada oo saameyn dibadeed ayaa waddamo badan
oo waaweyn xataa qalqal galiya markay dadkaasi dib dalka ugu soo noqdaan qarkood waxa leeyeen waxa u sababa dadka dibadda loo diray ee waxbarashada loo diray oo aan lahayn aqoon ku filan oo xaqqa dhaqanka iyo dalkoodi ah markay soo noqdaan soo waarida dhaqamo qalad een walaal arintan qayb ay ka noqon kartaa een waxa weeye een aalad loo isticmaalo ku dheedu waxa weeye in dadka lagu abuuro ama lagu gardaadiyo in ay bartaan dhaqamada doolka iyadoo marka iyada fursad loo siinay taa waxbarashadoo kale laakiin waxa lagu ababinayaa waxa weeye dhaqankaas shisheeye mabda'aas shisheeye siyaasadaas shisheeye marka iyadana waxaa suurtagal ah hadduusu qofkaas waddaniyaddiisu aysan fiicnayn inuu noqdo mid u nugul in danaha shisheeye ama gacmaha shisheeye ay u isticmaalaan in ay ku baabaashaan dalkooda aad iyo aad baad u mahadsantahay ugu dambeyn maxaad is leedahay gaar ahaan dhallinyarada kacay ee aan weligood nidaam iyo dowladnimo arag oo maanta da'dii 30-aad ku jira kuwaas ayaa maanta u badan kuwa maanta dalka ugu badan ee dhallinyarada waddanka ah iyo kuwa soo kacaya hadda jiilashaa ka waran jiilashaas walaal waxa weeye waa kuwa ugu khatarta dhow maxaa yeelay waxa weeye waxa intooda ay badan ay ku barteen waxa weeye manaahij doola manaahijtaas doolka waxa ay ku barbaariyeen dhallinyaradaas mabaadii shisheeye oo ku salaysan waxa anigu inta badan ugu yeero majaxaabinta mabda'a ku dhisan marka iyada waxa weeye waxaan leeyahay dhallinyaradaas indhihiina fura xog badan baa waxa ay ku jirtaa internetyada iyo internetka waxaad baartaan waxa dalkiina uu yahay dhaqankiina wanaagsan afkiina waa gardsooma marka waxaan leeyahay oon soo jeedinaya dhallinyaradaas dhallinyarooy dhulkan idinka iska leh haddii aydan idinku aydan badbaadin waxa dadku ay wax ku badbaadana waa fikrad iyo mabda iyan weeye anugu marka waxaan leeyahay waxa weeye manaahijtan doolka ah waa dhib bay dalka ku hayaan sababtaas weeye sababta aan loo helin dad u tura inta badan waxa weeye dhallinyarada ayaa loo isticmaalaa in lagu baabaasho dalkooda anugu waxaan leeyahay marka dadku waxa bartaan dalku waxbarashadu kastana ma ahaane dalku dadku waa inay indhaha u furaan dhallinyarada taariikhda dalkooda dhaqankooda afkooda marka iyadaa iyay waxay ogaanayaan inay dhaqan wanaagsan leeyihiin dhul wanaagsan ay leeyihiin dad wanaagsan ay ka dhasheen marka intaa qof uu ogaado markaas ayuu wuxuu jeclaanayaa marka waxaa xuquuq iyo sooyaal uu dalku uu leeyahay aad buu mahadsan yahay kaasi wuxuu ahaa Xasan Yusuf-Waal oo barnaamijka toddobaadka nagala qayb galayay waxaan mar kale idinka raalli gelinaynaa buuqa iyo sharqanta dhigiina soo gaaraysay mararka qaar maadaama goobta aan wareysiga ku qaadnay ahayd goob ganacsi waxaad nagala socotaan redio kulmiya idinka oo dhagaysanaya barnaamijka Hanoolaato Hanoolaato waxaan ugu talagalnay wacyigelinta iyo wargelinta bulshada Soomaaliyeed waxaadna maalin walba hadduu aleydma ka daalan kartaa barta internetka aan ku leenahay ee hanoolaato.com ama youtube-ka oo aad subscriber ka noqon karto si aad u rukumato muuqaalada cusub ee aan soo tabinno maalin walba hadduu aleydma intaa haynoo jooga saaxiibayaal tusmadii toddobaadkan aan uga hadlaynay waddaniyadda iyo aqoonta bulshada waxaana marti noogu ahaa Xasan Yusuf-Waal oo ah aqoonyahan degan waddanka Ingiriiska kana mid ah dhallinyarada ka shaqeeya wacyigelinta bulshada waxaan mahad ballaaran u celinaynaa radio kulmiya oo si mutadawac ah alaaba u sii daaya barnaamijyada dhageysiga ee Hanoolaato waxaa sidoo kale mahad iyana mudan asxaabteena ku xiran Hanoolaato oo tala iyo tusaale nala wadaagta waxaa inoo madal ah mar kale iyo toddobaadka dambe haddii Allah awood leeyo ogolaado inta ka horeysa waa ayaan la Xuseen Cabdi iyo dhammaan bahda Hanoolaato idinku dhaafaya nabadgala Soomaaliya Hanoolaato wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Hanoolaato